kusoo dhawaada barta ciyaaraha iyo wararka kubadda cagta. Messi ma laga yaabaa toddobaadkan inuu ciyaaro tartanka Champions League ama laba toddobaad kadib uu kasoo kabto dhaawac soo gaaray kulan kooxdiisa ay la ciyaaraysay Sevilla. Taageerayaal badan oo Blaugrana taageersan ayaa aad u arki lahaayeen ama u rabi lahaayeen inay arkaan Lionel Messi oo dib ugu soo laabtay garoomada. Messi waxaa la rajaynayaa inuu seego kulanka Inter Milan iyo Barcelona, balse toobar Ernesto Valverde ayaa sheegay Messi inuu ka qayb noqon doono ciyaartoyda kooxda Barcelona ee talaadada u safri doonta Talyaaniga si ay u soo ciyaaraan kulan ka tirsan hortartanka Champions League lugtiisa labaad, balse lama hubo Messi in kulankaas uu diyaar yahay oo ciyaari doono ama inuu seegi doono. Waxayse u badan tahay maadaama safar Talyaaniga uu geli doono xiddiga kooxda kubadda cagta Barcelona inuu yaraan daqiiqada la heli doono si loo tijaabiyo soo laabashadiisa. Messi ayaa la safri doona kooxda Blaugrana si ugu yaraan xaaladiisa loo ogaado labada maalmood ee ka harsan maalinta talaadada, balse waa uu seegi doonaa kulanka Barcelona maanta horyaalka ay ciyaari doonto. Tobar Ernesto Valverde ayaa ismaareeyay intii uu Messi ka maqnaa iyadoo la ogaa waliba inuu kulamo badan oo ciyaaray ay ku jirto kooxda kubadda cagta Real Madrid kulankii weynaa El Clasico. Sidaa darteeda Barcelona ayaa hadda kalsooni fiican haysata maadaama lugtii horen ay ka badiyeen kooxda kubadda cagta Inter Milan, lugtaan waxay doonayaan in si natiijo tii la mid ay ka gaaraan. Gasoo Talyaaniga la tagi doono Inter Milan wax badan laga yaabo inay iska bedesho, haddana Barcelona safkeeda waxa ay rajaynaysaa inay helaan xiddigoodii muhiimka ah ee Messi. Waad ku maasantahay daawashada warbixintan, fadlan subscribe dhe channelka Barta Ciyaaraha si ay kuu soo gaaraan wararka kubadda cagta, like saar muuqaalkan oo share garay la wadaag asxaabtaada mahadsanid.